kulanti wacan oo wanaagsan daawadeyaal halkan waa Hiraweyn ku soo dhawaada xukuuban adiga hayno kulanka ugu xisaab badan todobaad koryaalka Premier League ee dhaxmari doona kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Manchester City kulanka dhici doona Etihad Stadium saacadu markay tahay 9 saac ee bar waqtiga geeska Afrika haddaba xogta kooban ee kulankani kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxay garoonka Etihad Stadium imaaneysaa ayadoo 23 kulan oo xiriir ah ku baysay garoonka Etihad Stadium heerka Premier League halka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayadana imaaneyso ayadoo 23 kulan ugu dambeeyay kaliya laga bidii hal kulan ay ka baysay kooxda kubadda cagta Etihad 15 kamid ah way baysay halka 7 kamidna Premier League gashay Liverpool iyo Man City waa kulan xiisihiisa wata waa kulan aan man laga caajisin daawashiisa kooxda kubadda cagta Manchester City in ay Liverpool horyaalka Premier League 2 kulan oo xiriir ka baysay waxa ugu dambeeyay 1977 dabcan waxa laga joogaa 86 sano waqtiga uu Pep Guardiola maamulay kooxda kubadda cagta Manchester City laba mar ayay dhacday 2 kulan oo xiriir inuu garoonka Etihad Stadium ku soo dhaweeyo dhigiisa Jordan Klopp 2017 mar ayay dhacday markaasi kulan koowaad kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa laga adkaaday hal kulankii labaad oo barbar ku dhamaaday 2022 markii ay dhacday halka labadii kulanne ay galeen barbaro mar saddexaad ayay dhacaysaa tan kulankii ugu dambeeyay ee kooxda kubadda cagta Liverpool ku soo ciyaartay garoonka Etihad waxaa lagu soo badiyay 4-1 labadii xidig ee ciyaartan go'aamin kara waa Erling Haaland iyo Mohamed Salah waxaan dhamaantii wada ogsoonaa Erling Haaland inuusan kooxda kubadda cagta Liverpool shabaqadeed gaarin kulanka tirsan horyaalka Premier League dhammaan kooxaha horyaalka Premier League markii laga reebo kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Wolves Brentford wuu gaaray balse ciyaaryahanka reer Ajabteen Mohamed Salah 12 gool ayuu soo taabtay sabaqa kooxda kubadda cagta Manchester City tiraween wuxuu ku haysaa fursad qaali ah saadaali oo ku guuleysto dondoor saadaalintu waxay ku agtaa marka ciyaarta bilaabato hadii aadan saxin shuruudaha kor ku xusan qofka kugu xigay shuruudaha saxa ayaa heli doona abaalmarinta maasanid